warbaahinta madaxa bannaan dibad joog ayay ka tahay waxaa ka soconaya gudaha garoonka magaalada muqdisho lama sababaynin ilaa haatan sababta warbaahinta aan loogu martiqaadin ka qaybgalka soo tebinta wararka ku gadaaman imaanshiyaha madaxda iyo sidoo kale shirka laakiin tani ayaa waxa ay qayb ka tahay dhibaatooyinka wariyeyaasha madaxa bannaan ee ku aadan heridda wararka iyo muuqaalada bulshada ay u baahan tahay in loo tebiyo si kastaba shirka ayaa goordhow lagu wadaa in uu ka furmo magaalada muqdisho waxaana ka qaybgalaya madaxda waddamada kenya jabuuti iyo sidoo kale etoobiya ajanduhuna waa dagaalka al-shabaab madaxda ayaa yeelanaya kulamaduceedyo ka baxsan shirka oo sida lagu wado ay ku weelin doonaan wasiirada gaashaandhigga waddamada safka hore iyo taliyyaasha ciidamada shirkan ayaa noqon doonaa mid madaxdu ay si qoto dheer ay ugu gorfeeyaan amniga gobolka oo muhiim u ah afarta waddan iyo howlgal midaysan oo ka dhanah al-shabaab si looga farmaroojiyo deegaanada iyo degmooyinka ay maamulayeen sanadaha badan waxaa sidoo kale shirkaa lagu dhiirigelin doonaa howlgallada ciidamada xoogga dalka iyo dadka deegaanka ay kula wareegeen dhul baaxad leh oo ka tirsan hir shabelle iyo galmudug oo al-shabaaba ay muddo sannad ah maamulayeen baaq ayaa loo diri doonaa waddamada caalamka kaasi oo lagu dalbanayo in la xoojiyo taageeridda iyo qalabaynta ciidamada soomaaliyeed si loo soo afjaro al-shabaab iyada oo la muujin doono khatarta waxaa loogu yeero argagixisada ay ku hayaan xasiloonida gobolka iyo horumarka shucubta afrika dowladda soomaaliya ayaa iyadu waxaay sheegtay in shirkan uu muhiim u yahay dagaalka al-shabaab sida uu u sheegay wasiirka warfaafinta xukuumadda federaalk ee soomaaliya dawd aweys kiwadamada safka hore ee uga furmay magaalada muqdisho uu goordhow bilaaban doono madaxweyneyaashii shirkaas ka qaybgeli lahaa dhammaantood wa ay soo wada gaareen magaalada muqdisho waxa ay kala yihiin madaxda dalka soo gaaray madaxweynaha jamhuuriyadda jibuuti mudane ismaaciil cumar geele madaxweynaha jamhuuriyadda kenya william ruto iyo ra-iisal wasaaraha ethoopiya abi axmed saddexdooduba markii ay kasoo degeen magaalada muqdisho waxa ay kulamo gaargaara oo kooban la yeesheen madaxweynaha jamhuuriyadda federaalk ee soomaaliya kahor intaanu bilaabin sharmadaxeedka sidaan hore u sheegnay shirkan waxa uu ku saabsan yahay in wadammada gobolka ay si dhow iskaashi dhinac amniga u yeeshaan xilli soomaaliya ay ka socdaan howlgalo ka dhan ah eargagixisada kawaariijta al-shabaab maadaama soomaaliya haatan guulo badan ka gaarayso dagaaladaasi waxaa laga fikirayaa tallaabooyinka xig ee la qaadi doona inay ka mid tahay in laga hortago khatar ay khawaariijhta baxsanaysa ku yeelan karaan dalalka deriska sida horeyba uga dhacday oo ay weeraro ay dad shacaba ku beegsanta halkaasi uga geysteen marka muhiimaddaasi ayaa loo arkay in waddamadani ay isu yimaadaan kana wada tashtaan aayahooda dhinaca amniga ah waayo marka amniga mee la yska saaro amaba xal laga gaaro waxaa soo baxaysa fursado ah in wadamadani dhinacyo kaleoo muhiim ah oo shacabka laogu adeegayo ay markaasi diiradda saari karaan sida arrimaha dhaqaalaha arimaha bulshada waxbarashada isdhexgalka dadyowgooda caafimaadka iyo arimo badan oodhinac horumarka ah balse marka hore shuruuddu ay tahay in marka hore amniga sugitaankeeda laga wada qayb qaato marka shirkaas sidaas ayaa la filaya goordhow markau bilaada arrimahaas looga doodo waxaana kasoo bixi doona warmurtiyeed lagu xusi doono qodobadaasi amniga ah ee ay ka doodi doonaan madaxweynayaasha inta badanna waxaa shirkaasi uu ku salaysnaan doonaa ajendayaashii shalay ay isku raaceen wasiirada difaaca ee dalalka safka hore oo shalay muqdisho kulan ku yeeshay iyadoo ay weheliyaan taliyayaasha ciidamada qalabka sidaee dalalkooda aad i aad aumahadsantihi shirka wadamada laysku yidhaahdo safka hore iyo dawlada federaalk ee soomaaliya ayaa shalay waxa uu ka furmay magaalada muqdisho isaga oo ku bilowday kulanka taliyyaasha ciidamada waddamada afarta ah ee kale ah soomaaliya itoobiya kenya iyo jabuuti warmurtiyaed ay ku midaysan yihiin madaxda geeska afrika ayaa lagu wadaa in laga soo saaro shirka oo xambarsan ajandaha ugu hadal heenta badan gobolka ee dagaalka al-shabaab